nolosha ku dhex qaadanaysa hawada sare ama dayax gacmeedka loo diro hawada dhexdiisa. Waxaa suurtagal ah inay marka koowaad kuula muuqatay tijaabo iyo nolol wanaagsan, sababtoo ah waxaa iska dhex duulduulaysa hawada sare meel aanu jirin cufis jidheed. Dhab ahaantiina waxay noqon kartaa tijaabo wanaagsan oo raaxo iyo farxad laga dareemi karo haddaad tijaabiso muddo kooban oo saacad iyo laba saacadood ah. Laakiin inaad ku noolaato nolosha muddo bilo iyo sannadaha oo aad ku dhex noolaato meeshan aanu ka dhex jirin cufisjiidadka dhulku, arrinku markaas wuxuu surugi karaa dhinaca kale. Tijaabadii aad u malaynaysay inay tahay raaxo iyo wanaagna waxaa ka dhammaan doona macaankii, arrinkuna waxa uu isu beddeli karaa adeeg iyo nacayb aad necbaysanayso noloshan. Sidaa darteed, muuqaalkeena waxaan idiin ku soo gudbi doonaa nolosha ay ku nool yihiin dadka ku dhex nool dayax gacmeedyada iyo hawada sare. Waxaynan tooshka ku iftiimin doonaa qaabka tijaabadan u eg midda quruxda badan ay isugu rogi karto dhibaatooyin iyo cabashooyin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada mar kale asxaabii kanaalkeena Ogaal Cusub. Intaynaan u gudagelin mowduucan, ha iloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Nolosha ka dhex jirta dayax gacmeedyada iyo meeshan aanu ka dhex jirin cufisjiidadka dhulku waa nolol iyo tijaabo aad u adag. Sidaa darteed, tababarada iyo diyaargarowga la siiyo dadka tegaya halkaas marnaba ma noqonaya iyaguna qaar fudud. Haddayn eegno hadalka ay sheegtay wakaaladda NASA ee qaabilsan arrimaha hawada sare, waxay sheegeen in tababarada la siiyo dadka tegaya halkaas inay mararka qaar dhaafaan bilo ay socdaan sannado. Sannadadaas uu ku qaadanayo qofku tababarada loo tababarayo qaabka uu yahay jawiga goobtu, iyo sidoo kale tababaro caafimaad, qaar amnigiisa iyo isbadbaadintiisa lagu barayo, iyo sidoo kale tababaro kale oo loo tababarayo shaqooyinka laga qabanayo hawada sare ee loo geynayo meeshan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu tababaro dadkaas la geynayo hawada sare barashada luqado kale oo ay ka mid tahay luuqadda Ruushka. Waxyaabaha ugu adag ee wajahaan dadka ka shaqeeya dayax gacmeedyada waa mushkiladda cuntada, sababtoo ah wax cunista lagu dhex cunayo meeshan aanu ka dhex jirin cufisjiidadka dhulku maaha arrin fudud. Bilowgii, dhammaan waxyaabaha lagu dhex cunay dayax gacmeedka dhexdiisa waxay ahaan jireen cuntooyin u samaysan qaabka loo sameeyo daawada lagu cadayo ilkaha oo kale, oo lagu soo wada riday caagadahaas yaryar ee la dhiijinayo. Laakiin culimmadu waxay ogaadeen in cuntooyinkaas ay u saameynayaan qaab aan wanaagsanayn dadka ka shaqeeya dayax gacmeedka dhexdiisa caafimaadkooda, oo cuntooyinkan ku jira caagadaha yaryar ay ku wayi karaan dhadhanka, intaa kadibna ay u qaban kari waayaan shaqooyinkoodii loogu talagalay sidii loo baahnaa. Sidaa darteedna waxay u soo saareen khubarada noocyo kale oo cuntooyina oo looga dhex isticmaali karo goobtan, si ay ugu yeelaan shaqaalahan doorashooyin kala duwan oo qofku ku kala dooran karo cuntada uu doonayo. Sidaa darteedna hadda waxay awood u leeyihiin shaqaalahan inay cunaan noocyo kala duwan oo cuntada, oo ay ka mid yihiin khudaarta, hilibka lo'da, iyo sidoo kale cabitaanada qaar oo ay ka mid yihiin shaaha iyo bunka, iyo sidoo kale cabitaanka liinta. Inta ugu badan cuntooyinka ay cunaan shaqaalahani waa qaar lasoo qalajiyey oo lasoo angajiyey si aanay ugu dhex abuurmin gudaheeda bakteeriyadu, gaar ahaan maadaama aanay ku dhex xool dayax gacmeedka gudihiisa tallaagada iyo wax lagu ilaaliyo cuntooyinka. Sidaa darteed, waxaa lasoo angajiyaa dhammaan cuntooyinka intaan la keenin halkan, waxaana la furaa uun kaliya marka la cunayo. Sidoo kale, waxaa jira cuntooyinka qaar oo aan gabi ahaanba laga ogolayn in lagu dhex isticmaalo dayax gacmeedka dhexdiisa, waxaana ka mid ah cuntooyinkaas rootiga, sababtoo ah inta badan marka rootiga laga goosto qayb, waxaa ka jajaba oo kasoo daata qaybo yaryar oo kasoo daata. Dhibaatana inaguma keenaan innaga, sababtoo ah waxay kusoo dhacaan dhulka ama miiska aan wax ku cunayno. Laakiin dayax gacmeedka dhexdiisa oo ah meel aanu ka dhex jirin cufisjiidadka dhulku, lakabyadaas yaryar ee kasoo daadanaya rootigu kuma soo dhacayaan dhulka, waxayna iska duulduulayaan hawada sare, waxaana suurtagal inay gudaha u galaan mid ka mid a qalabka ku xidhan dayax gacmeedka oo intaa kadibna ay dhaliyaan dhibaatooyin badan. Sidaa darteedna, dhammaan waxyaaba ka samaysan rootigu waa qaar ka mamnuuca oon laga dhex ogolayn dayax gacmeedka dhexdiisa. Sidoo kale, waxaa ka mid a cuntooyinka aan laga ogolayn halka milixda ama cusbada, sababtoo ah fikradda ah inaad hawada sare adigoo jooga cunto milix ku soo darto waa fikrad ay ku tilmaami karno mustaxiil ama waxaan caqligal ahayn, maadaama ay sidoo kale ka samaysan tahay milixdu lakabyo yaryarna. Sidoo kale, waxaa ku dhici kara waxaan soo sheegnay inuu ku dhici karo rootiga oo kale, waxayna sababi karaan dhibaatooyin waaweyn. Laakiin waxaa loogu sameeyaa shaqaalaha milixda iyo waxyaabaha la midka qaab dareera oo loogu talagalay in keliya lagu dhex isticmaalo goobtan. Shaqaalahan ka shaqeeya dayax gacmeedku waxay wax cunaan saddex waqti maalintii, iyagoo dhammaan maaddooyinka iyo macdanta ay ka kooban tahay cuntada ay cunayaan ay tahay mid loo xisaabiyey oo loo cayimay si loogu xadeeyo oo loogu dhammaystiro inta uu jirkooda u baahan yahay mid walba. Sidoo kale, mid kasta oo ka mid a shaqaalahan wuxuu leeyahay qaab gaar oo loogu xadeeyo cuntada iyadoo loo eegayo culayska jirkiisa iyo nooca jinsigiisa, ha ahaado qofkaasi lab ama ha ahaado dhadig. Dhibaatooyinka iyo cabashooyinka aadka u badan ee uu ka cawdo mid walba oo ka mid a shaqaalahan iyo dadkan ku nool meeshani waxaa ka mid a qubayska ama meydhashada. Dhibaatadanna waa mid kaga daran shaqaalahan dhibaatadii cuntada, qaabka raaxada inta iska istaagno ama iska fadhiisano dhulka kadibna biyuhu dusha inooga imanayaan qaabkaasi maaha qaab ka jira halkan, sababtoo ah goobtani waa goob aanu ka dhex jirin cufisjiidadkii dhulku. Sidaa darteed, waxay isticmaalaan shaqaalahani marka ay meedhanayaan biyo laga soo shubaya caagag yaryar oo balaastiga,
aagaas yar ayayna ka soo shubayaan biyaha. Biyuhuna waxay ku baaqayaan hawada sare iyagoo dooldoolaya oo ku soo dhacaya dhulka. Waxayna isticmaalaa sidoo kale shampoo u gaar ayaga. Intaa kadibna biyihii oo hawada duulaya ay kolban yar ka soo qaataan, kadibna waxay ku nadiifiyaan jirkooda. Iyagoo sidoo kale isticmaalaya tuwaalo ama shukumaan oo ay ku nadiifiyaan jirka, oo ay kaga nadiifiyaan jirka wasakhda. Haddaan eegno dhanka hurdada, dayax gacmeedka dhexdiisa sidoo kale hurdadu waa arrin aad u adag. Intaas soo jeeda waxaa laga yaabaa inaanay ku dhibin duulduulista hawada iyo sidoo kale culays la'aanta aana sidin jirkaagii. Laakiin haddii ay gaadho hurdo, arrinku wuu ka duwanaanayaa sidaas. Sidaa darteedna mid walba oo ka mid a shaqaalahan wuxuu leeyahay goob u gaara oo uu keligii seexdo. Goobtanna waxaa ku dhex jira maro uu xidhanayo qofka oo siinaysa dareen ah inuu ku dhex hurdo dhul siman. Sidoo kale goobahan uu qofku gelayo oo dhex saaxanayo gudahooda waa qaar si gaara loogu ilaaliyo heerkulka iyo sidoo kale dhammaan hawooyinka uu qofku u baahan yahay, si aanay uga goyn hawooyinku isagoo hurdo oon isogeyn. Laakiin dabcan iyadoo loo ilaaliyo oo loo habeeyey dhammaan waxaasoo dhan, haddana ku dhex seexashada goobtani maaha mid raaxa leh sidii hurdadii dabiiciga ahayd ee naqaane oo kale. Qaar badan oo ka mid a shaqaalahan ayaana kala kulmay goobtan hurdo la'aan iyo dhibaatooyin badan. Shaqaalaha ka dhex shaqeeya dayax gacmeedka dhexdiisu waxay arkaan halkii maalin 16 cadceed dhac iyo 16 cadceed soo bax. Sidaa darteed, si aan u khalkhal ugu iman shaqaalaha iyo shaqada ka dhex socota meesha, waxaa loo cayimiyey waqti u gaar oo ay la noolaan karaan shaqaalahani. Waqtigaas oo ah marka cadceedu ay ka dhacdo magaalada London, inay si otomaatiga is wada xidhaan daaqadaha dayax gacmeedku si ay u dareemaan shaqaaluhu in la gaadhay habeenkii oo ay hurdo tagaan. Intaa kadibna waxay la soo toosiyaan oo ay ku xisaabtamayaan waqtiga marka uu waagu ka baryay magaalada London. Shaqaalahan ka shaqeeya dayax gacmeedku waxay ku qasbanaadaan inay xidhnaadaan maryaha gudaha muddo 3 ama 4 maalmood ah, laakiin maryaha sare ee laga xidho dusha waxaa xidhnaadaa mararka qaar bilo. Taas oo ay sababtahay inaan ilaa hadda la helin xal ahayn lagu dhex maydhi karo maryaha hawada sare. Laakiin dayax gacmeedku sidiisa guud waa mid nadiif oo aan laga dhex helin gudihiisa wasakh badan. Arrinkaasina wuxuu ka dhigayaa arrinka mid macquul ah. Jimicsiga iyo inuu sameeyo qofka jimicsi waa mid ku qasaba dhammaan shaqaalaha, sababtoo ah goobtan aanu ka dhex jirin cufjeedadka dhulka shaqaaluhu ma dhaqaajinayaan xubnahooda iyo murqahooda. Sidaa darteed, qofka haddaanu samayn jimicsi waxay ku keeni karaan inay burburaan murqihiisu iyo inay daciifaan iyo sidoo kale inay hawl gabaan, gaar ahaan maadaama ay shaqaalahan qaarkood ku dhex qaataan goobta muddo sanada. Sidaa darteedna dowladda ayaa u keentay shaqaalahan aalada ay ku jimicsadaan oo ay si maalinle u adeegsadaan. Dabcan qalabkana waa qalab loogu soo sameeyey si gaar ah oo ogolaanaya inay ku sugmaan dhulka oo ay ka qaalib noqdaan cufisjeeda la'aanta ka jirta meesha. Haddaan eegno dhanka adeegsiga musqulaha goobtan dhexdeeda, sidoo kale arrinkani waa mid ay ka cawdaan isna dhammaan shaqaaluhu. Tusaale ahaan, dhanka kaadida waxay ku qasbanaadaan dhammaan shaqaaluhu inay adeegsadaan tuumbooyin. Tuumbooyinkana waa qaar ku shaqeeya koronto oo nuugaya biyaha kaadida, kadibna geynaya biyahan goobo loogu talagalay. Waxaana la geeyaa biyahan kaadida mid ka mid a filtarada iyo nadiifiyaasha loogu talagalay inay nadiifiyaan biyaha. Kadibna waa la nadiifiyaa, waxaana loo beddelaa 9 maalmood kadib. Biyo nadiifo ay dib u isticmaalaan waa ay u cabbaan shaqaaluhu. Sidoo kale, waxyaaba ay aadka uga cawdaan shaqaalahani waxaa ka mid ah in mar walba oo dhidid uu sameeyo jirkooda ay ku qasban yihiin inay nadiifiyaan dhididkaas oo ay tirtiraan oo ay masaxaan dhibic walba oo dhidida. Xitaa arrimaha yaryar ay ka mid kahiin cidiyagurka ama cidiyajarku waa arrin aad u adag goobtan dhexdeeda, sababtoo ah dhammaan shaqaaluhu waxay ku qasban yihiin inay ku hoos jaraan cidiyahooda goob u gaara si aanay u duulduulin cidiyahu, kadibna aanay u gelin qalabka oo aanay ugu sababin dhibaatooyin qalabkan ka dhex jira dayax gacmeedka dhexdiisa. Shaqaalaha dayax gacmeedku waxay ku qasbanaadaan saacada ka mid a maalintii inay ka fuliyaan shaqooyin dhanka dibadda ee ka baxsan dayax gacmeedka. Waxaana lagu magacaabaa shaqadan extracurricular activity, oo ay macnaheedu tahay in qaar ka mid a shaqaaluhu ay ka qabtaan howlaamo tijaabooyin dhanka dibadda ee dayax gacmeedka. Dabcan, shaqooyinkana waxay leeyihiin tababarro iyo sidoo kale maryo u gaara. Sidoo kale, waxaa ku xidhan maryahan tuumbo ka imanaysa dayax gacmeedka gudihiisa oo siinaysa qofka oksijiin. Arrinkana waa arrin aad u halis badan, sababtoo ah hal dhaqaaq oo khalada oo qofku sameeya ayaa u dhigma dhimasho. Iyadoo loo sameeyey shaqaalahan dhammaan waxyaabahan oo dhan oo fudaydin la fudaydinaya shaqadooda, haddana markay u soo degeen dhulka waxay sheegeen dhammaantood in tijaabadan ahayd ku noolaashaa goobtan ay tahay tijaabo ay ka murugoon doonaan weligood. Hadda weli fikirkaaga ahaa inay raaxo tahay ku noolaashaa goobtani ma sidiiba, mise way isbeddeshay fikraddaadii oo waxaad u beddeshay inay tahay mid aad u adag oo aan la jeclaysteen? Intaas inuu ku egyahay daawadayaal muuqaalkeenna maanta, hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, sabskaribna sar haddaad ku cusub tahay channelkeenna ugaal cusub, waad mahadsan tahay.